maalin maalmaha ka mid ah ayaa ciise loo sheegay saaxiibkii Lazarus in uu xanuunsan yahay. kadib ciise waxa uu ku jawaabay, xanuunkiisani geeri kuma dambayn doono, waayo tani waxa ay ku dhici doontaa ammaanta Ilaahay iyo ammaanta wiilka Ilaahay. ciise 2 maalmood ayuu sugay ka hor intuusan ku soo booqan Lazarus deegaan Yeruusaalem u dhow. kadibna ciise waxa uu u sheegay xertiisii in keenaha saaxiibkan Lazarus ayaa seexday oo waynu soo toosinaynaaye. balse xertii waxa ay u maleeyeen Lazarus in uu keliya hurdo. markaas ayaa ciise u sheegay iyagii oo yidhi, Lazarus wuu dhintay, waxaana aan ku faraxsanahay inaan isaga la joogin, maxaa yeelay waxaad baranaysaan kalsooni qoto dheer hadda. markii ciise yimid waxaa loo sheegay in Lazarus xabaasha uu ku jiray 4 cisho. gurigana waxaa ka buuxay marti ka timid Yeruusaalem si ay Lazarus qoyskiisa ugu qalbi qaboojiyaan. kadib Marta oo ahayd Lazarus walaashiisa ayaa ciise u timid, waxaana ay ku tiri, Sayyidow, haddii aad halkan joogi lahayd walaalkay ma dhinteen. laakiin waan ogahay Ilaahay waa uu ku siin karaa wixii aad weydiisatid. kadib ciise waxa uu ku yidhi, walaalka dib ayuu u soo noolaan doonaa. markaas ayay tiri Marta, haa, waxaan ogahay inuu soo noolaanayo yoomal qiyaamaha. kadib ciise masiix waxa uu ugu jawaabay iyada, anigu waxaan ahay sara kicidda iyo nolosha. kii rumaystaa wuu noolaan doonaa xitaa haddii uu dhinto. qof kasta oo noloshiisa igu rumeeya ma dhiman doono. haddaba ma rumaysan tahay tan? Marta waxay ku tiri, haa, taas waan rumaysanahay, iyo inaad tahay masiixa badbaadiyihii la ballanqaaday ah, iyo wiilkii bikrada kaga dhashay awoodda ruuxa Ilaah awgii. kadib Marta waxa ay ku noqotay gurigii oo Maryan ayaa u sheegtay in ciise halkan joogo oo iyada uu doonayo. kadib Maryan ayaa dibadda u soo carartay, dadkii arkayayna way raaceen, iyagoo u malaynaya in xabaasha ay ku soo barooranayso. kadibna waxa ay ku hoos dhacday ciise masiix lugihiisii, waxayna ku tiri sidii Marta ay ciise ku tiri. markii ciise arkay Maryan iyo dadkii kaleba oo barooranaya, waxa uu weydiiyey iyaga, xaggee ayaad dhigteen? ciise masiixna qalbigiisii aad ayaa u murugooday, kadibna uu baroortay. kadib dhammaantood waxa ay tageen xabaashii Lazarus. dhagax aad u weyn ayaa yaalay xabaasha albaabteeda. ciisena wuxuu yidhi, ka leexsha dhagaxa. laakiin Marta ayaa tiri, 4 cisho ayaa u mootanaa oo si xun ayuu u urayaa. kadib ciise waxa uu ku jawaabay, miyaanan idiin sheegin haddii aad i aamintaan inaad arkaysaan ammaanta Ilaah oo la muujiyey? markii dhagaxii laga leexshay, ciise samada ayaa u eegay, waxaana uu yidhi, Aabbow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad i maqlayso. Aabbow, waad i maqashaa. laakiin dadka halkan taagan aawadood waan qaylinayaa si ay u rumaystaan inaad i soo dirtay. ciise masiixna cod weyn ayaa uu ku yidhi, Lazarusow, soo bax. kadibna ninkii dhintay ayaa istaagay, isaga oo weli dharkii kafanta ahaa ku duuduuban. kadib ciise masiix waxa uu dadkii ku yidhi, ka furfura kafanta, kadibna fasaxa. dad badan oo mucjisadan arkay ayaa doortay inay rumeeyaan ciise masiix. markii ciise maqlay haddaba in Lazarus xanuunsan yahay, waxa uu sugay 2 cisho, isaga oo aan meelna tegin. maxaad u malaynaysaa in uu sidaa u sameeyey ciise masiix? maxaynu ka baran karnaa qisadan Ilaah sameeyey? qisadan maxay inaga baraysaa ariga ku saabsan awoodda ciise masiix kaga adkaaday dhimashada? maxaad u malaynaysaa in xertii ciise masiix ka barteen qisadan?
qisadan ciise masiix waxa uu ku dhex sameeyey ballan. muxuu yahay ballanku? yuuse ballanta u sameeyey